dawr ayaal ku soo dhawaada barnaamijka doorka dhalinyarada oo si toos ah idinkaga imaanaya tv-ga caalamiga ee kalsan tv waxaana idinla socodsiinayo anigoo ah cabdifitaa cali shirwa qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennan waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka sweden ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aad ah u hadal hayaan haween dhalinyaro soomaaliyeed oo shirkadda volva ee gawaarida samaysa ee waddanka sweden kusoo siyaadiyey qalab casri ah daba wiilkaasi maxaa ku dhaliyey qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan ku daawan doontaan barnaamijka doorka dhalinyarada maxamed xuseen jameeco oo ah wiilkii dhalinyarada ahaa ee soo siyaadiyey mushiinkaasi warbaahinta waddanka sweden si aada u hadal haya ayaa qadka skype-ka si toos ah ugu jiro innagoo weydiinay dhowr su-aalood oo la xiriira sababaha ku dhaliyey mushiinkaasi waa mar kale iyo barnaamijkii doorka dhalinyarada isku soo noqod wanaagsan waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii doorka dhalinyarada sidaan hore idinkugu sheegnay qadka waxaa si toos ah ugu jiro aqoonyahan maxamed xuseen jameeco oo ah wiil dhalinyaro ah ee soomaaliyeed islamarkaana shirkadda volva ee gawaarida samaysa kusoo siyaadiyey mushiin casri ah maxamed xuseen jameeco kusoo dhawow warbaahinta tv-ga caalamiga ee kalsan tv waa mahadsan tahay adiga injineer sidoo kale waxaa mahadsan dhammaan baahda tv-ga kalsan waxaan leeyahay waa aad iyo aad ay u mahadsan tihiin waana salaamayaa dhammaan dadka ku sameynayo oo ka shaqaynayo aaladan iyo mediahan oona u gudbinaya ummadda soomaaliyeed waxyaalo wanaagsan waa aad iyo aad u mahadsan tihiin maxamed waad mahadsan tahay ka hor inta aanan u gudbin mushiinkan casriga ah ee aad kusoo ziyaadisay shirkadda volva annaga iyo bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa bal taariikh nololeedkaada oo kooban nooga sheekay waxaan ka mid ahay ardaydii soomaaliyeed madaarista soomaali wax ka bartay ama madaarista luqada carabiga ku baxo markii horeeto axmed guri oo kaleeto iyo alfajri oo kaleeto markii dambena usoo wareegay ama usoo guuray halkan iyo sweden muddo ka badan 10 sano waxaan ku noolaa dalka sweden meeshaas ayaan ka bilaabanay waxbarasho oo caalami ah oo quality leh meeshaas ayaan ku dhiganay waxaa la yidhaahdo waxbarasho luqadda swedisha marka ugu horeysay kadibna aan u wareegnay dugsigii sare ee sweden oo aan ku qaadanay mowduucyo kala duwan aniga kaa qaato waxaa halkan ahaa technical industry program saasoo kaleeto swedisha ama tig taasoo micnaheedu yahay habka warshadaha ay u shaqeeyaan iyo sida warshadaha loogu shaqeeyo barnaamij ku saabsan marka jaamacaddayda sare jaamacaddii ama waxbarashada sare waxaan gudbay inan xuquun oo gurdhub dugisaan waxa la yihahdo luqada swedisha oo ah aaladaha cusub sida looga sism gareeyo meeshaas ayaan waxaan ka galay jaamacadda yihahda md ho oo ku taala iskartuna sidoo kaleeto markii ugu dambeysana waxaan ku wareegay kuliyad kaleeto oo hadda aan dhiso maxamed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bal waxaad warbixin inaga siisaa mushiinkan warbaahinta waddanka sweden ay si aad ah u hadal hayaan oo la sheegayay maxaad kusoo siyaadisay hortooda shirkadda volva ee gawaarida samaysa shirkadda volva waxaan ka helay shaqo oo shaqadaas kadibna waxay noqotay meel aan ka shaqaynayay in aan u indiso ama u iktiraaco mashiin aalad meel loogu shaqaynayay gacan oo gacanta laga intaasoo sana lagu shaqaynayay oo laga bedelay gacantii oo haddana la isticmaalayo mashiin oo ani aan alifay oo aan waxaa dhihi karnaa aan kusoo ziyaadiyey marka mashiinkaas ayaa kusoo ziyaadiyey waa maadsan tahay mashiinka aad kusoo siyaadisay shirkadda gawaarida samaysa ee waddanka sweden oo magaceeda loo yaqaana volva magacee u bixisay mashiinka waxaa u bixiyay somaalia ticket rulere somaalia waa qaybta ugu horeysa maca soomaaliyeed qaybta dambena waxaa waaye wuxuu u qabanaya mashiinka
sidaa darteed marka waxaa u baxshay soomaaliya tiketu lore soomaali ayaa u baxshay mashiinka aaladaas. Maxaa kugu kalifay in aad soomaali u bixisid? Waxaan rabay in laga dhex dhexdo maadaama aanu nahay dad soomaaliyeed oo soomaali aan kasoo jeedno, marka wanaaga iyo waxyaalaha magaceeda fiican positive magaca fiican ayaa raadiyey. waxaas magaca haddaa u bixisid waxay noqonaysaa magac calabes, laakiin markaad tiraa soomaali waxaa noqon karaa duqi soomaaliyeed ama wanaag may noqon kartaa si kasta aan loo dhigaho. Marka sidaa darteed ayaa ku doortay magaca. Waayahay mashiinka maxaa kugu dhaliyay in aad mashiinkan samaysad? Waxaa igu dhaliyay caqabad weyn oo meesha ka jirto ayaa igu dhalisay, taasoo ah 500 oo etiket in la duduubayo warqad dhirir badan la duduubay gacanta. Haddii aad warqadda xaaf ama marisid aad warqadda ay kaa dhacdo, waxaad ku qasban tahay inaad soo bilaabdo oo eber aad kusoo bilaabdo. Sidaa darteed waxaa waaye waan fikir waxaa yidhi maadaama warqaddan maantan uu kusoo daashay adana ay furfurmayso si aysan u halaabin, aysan mar dambe saan u dhicin, maxaad samayn kartaa? Waxaan ahayd maalin ramadaan bisha, marka waxaa waaye xilligaa qadada aadi lahaa ayaa miiskayga dul fadhishay qada, maadaama aanan lahayn isha marka soo dugtay kadib, maadaama aanan lahayn wax la yihaahdo qado, waa iska fadhiistay, waa isku dul fikiray. Markaasaa u sheegay caayeli meeshaan borbolaankaas ayaa jira, waxaan u baahay mashiin in la alifo. Waa gartay. Marka mashiinkan muxuu qabanayaa? Mashiinkan wuxuu qabanayaa waxaa jiro waan garanaynaa warqadaha oo baarkadaha ay ku jiraan alaabta qalibka spare partiga, waxaan dhahnaa soomaali aan ku dhahno ama luqadaha qalaad aan ugu dhahno spare partiga, waxaa ku jiro qeyb ka mid a gaariga alaabtiisa. Marka warqadda waxaa kor ugu qoran meesha lagu soo sameeyey iyo lambar uu leeyahay iyo magaca oo banaanka uu leeyahay. Warqaddaas yariista waxaa la dhahaa etiket ayaa luqadda swedishka lagu dhahaa. Warqaddaas ayaa soo baxayso, waxay kasoo baxaysaa mashiin, waa la duuduubaya kadibna meel baa la saaraya. Warqaddaas marka duuduubisteeda ayuu qabanayaa mashiinka, meesha laga duuduuba jiray gacanta lagu duuduuba jiray ayuu xaal u noqday. Marka waxa ugu weyn oo uu qabtay waxa waaye warqad aad saas u duuduubaysid ma u fiicno, gacantaada waa ku daalaysaa, ma dhammaanaysa warqadda ciyow, waa warqad dherer badan ama 500 oo xabo isku dhedhegan oo 500 oo baahin lagu dhejinayo. Marka sidaa darteed waxaa qaadanayso waqti bay kaa qaadanaysaa, waxayna kaa qaadanaysaa waxa la yidhaahdo xanuun ama faraha aad ka daashin waa kaa qaadanaysaa, dhowr xabaad duuduubaysaa maalintii. Marka sidaa darteed waxaa yidhi waxaa loo baahan yahay mashiin duuduubayo oo saas warqadda la gelinayo, markay duumato oo wax dhan oo hal complete ee noqoto tartiib looga siibayo. Waa gartay mashiinkan. Meesha waxaad sheegtay in faraha lagu duuduubi jiray warqadda, imise ruux ayaa markaas ka shaqaynaysay shirkadda oo ku howlanayd in ay xaashidaan gacanta ku laalaabaan? Qaybta aan ka shaqaynaynay ilaa waxay ahayd saddex toban qof aa shaqaynaysay. Saddex tobankaas qof warqaddaas way u baahnaayeen, way isticmaalayeen warqaddaas. Saddex tobanka qaybood oo isticmaalayeen, inkasta oo qaybta ugu badanaa ay ahayd anigiyo saddex kaleeta qayb ay ka shaqaynaysay. Mar waliba waxaan ahayn shaqadeena baahnin ama in wax forbaahnin lagu sameeyo ama baakadaha la geliyo oo lagu dhejiyo. Waa gartay. Marka aadsan waxaad kusoo aad hindistay mashiinkan in aad samayso, yaa kala kaashatay oo kaa saaciday marka samayntiisa mashiinkan? Mashiinka markii ugu horeysay oo aan ku fikiray waxaan ka qaaday ogolaasho shirkadda aan dahay waxaan hayaa mashiin aan rabo inaan soo waqtina aan sameeyo oo aan ka dhigto project abeta aan ku shaqeeyo aan sameeyo. Marka waxaan ula tagay ogolaasho ayaa ka qaatay, waxaan ula tagay iskuulka waxaan ka baranaynay ama mawaadkii ama maadooyinkii ama xiisooyinka aan baranayna waxaa ka mid ahay kursamaqoon program la dhaho ama maado la dhaho oo loogu talagalay shay waliba siday isku baaseynayaan, sida laisugu xiro, sida loo kala furo, iyo siday isku baaseynayaan ama ay isku haleeli lahaayeen wax waliba, shaygaas ayaa naga saaciday. Sidoo kaleeta macalinka iskuulka wax naga saacidayay wuxuu la yaaqanay bilaawga horeeto, wuxuu yidhi maxaa sabta inaad samaysay sanadkan, ardayka suuqbaa laga sugayaa. Marka waxaa yidhi mashiin na aqtiraacay ayaa rama, wuu rumayso waaye, wuu fahmi waaye, wuu la qaado waa bilaawga hore, ilaa aan ka sameeyay qaybtiisa ugu horeeya mashiinka oo ah platformka ama saldhigga ugu hooseeya. Markaas saldhigga koowaad aan sameeyey ayuu u bilaabay in uu ila socdo oo yidhaahdo mashiinka sidaan dhowsaan sana karata soomaaha haa. Markaasu kadib wuxuu bilaabay inuu dadka igu faaro ardayda iyo ardayda kaleeta iyo macalimiinta kaleeta u yidhaahdo maxamed waxa uu hayaa oo ma ku gudu jiraa inuu soo saaro mashiin ay isticmaali doonto shirkadda Volvo. Waa gartay. Markii aad mashiinka soo hindistay
طبعا waxaa lahayd adiga hindisaadi designkiina waa sameysay yaa sameeyay marka mashiinka programka aan dhiganayay waxaana lagu baray siday u shaqeeyaan aaladaha lagu sameeyo dhan sidoo la dhaho mashiinada keligood ishago ma waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa CNC waa commit nominal control waxa waaye waa commit waa program waxaad qoraysaa wixii amarkii qoraysaa waad diraysaa mashiinka u diraysaa mashiinka asaa duleelinaya birta asaa qisimayo asaa qalocinayo wax waliba asaa ka sameynaya adigo u diraysaa biscotka bas aa u diraysaa mashiinkadana waana la baray marka waxay noqotay brojectigii wuxuu noqday mid aan u baxshay alifat uvinina lugada swedish lagu dhaho iyo somtvic isla markiiba waxaana noqday mid sameeyo laba shay isku sameeyo sameyntiisii iyo alifaadiisi macnaha iska lahay waayahay markii shirkadaad usul kusoo siyaadisay mashiinkan fikirkii iyo samayntii adiga aad lahayd shirkada wax lacag iyo dhaqaalo ma kuu sheegtay inay mashiinkaaga gadanayso macalimada ayaa ii imaaday oo iskuulka waxay nagu tiri maxamed lacag ma sheegadeed waxaan ku yiri kan kowaad lacag kuma rabo kan labaad ayaan rabaa inaan lacag ku helo sidaa darteed ayaan ku nahay macalimada markii macalimadu ay qanacday midka labaadna wuxuu ahay asigoo la hormariyay iyo kuwo kaleeto aan ku fikirayay in lagu bedelo waayahay lacag intee la eg ayay ku ogolaayeen shirkada volva ee gawaarida samaysa inay mashiinkan kaaga gataan wallaahi iskuulka oo kaleeto programkii markii ani aan ka baxay oo kaleeto waxaa waaye waa la xiray waxaa qaada volva ilaa hadda ayaan lacag maalgelin ku sameeyo lacag kor u dhaafaysa 6 milyan oo koran ayuu maalgelin ku sameeya programka waayo lacagahaas oo kaleeto ayay la rabeen inay wax iga siiyaan laakiin ani ma dalbanin lacag sidaa darteed maxay dhaheen hadduusa dalbanin maadoon maxaan annaga aan u siinaynaa sidaa darteed marka waxay siiyeen hadiyad yaryariisa waana yaraa markaas xiligaas maxamed waa mahadsan tahay mashiinkan lacag waxaa lagu yiri in lagu siinayo oo u dhigmato 600,000 oo dollar adiga oo ka timaaday waddanka soomaaliya duruufahaada ay iska badan yihiin maxaa lacagtaas faraha badan ku qaadan weysay wallaahi soomaalidu waxay tiraahdaa maanta iyo beri way kala fiican yihiin waxaas ili xabadan kuwaad kusugar kan labaad ama mashiinada labaad soo wadid aa noqoto nin la yaqaano oo laga gato marka sidaas darteed ayaa hadafkii ugu weyn oo ahay inaan mar walibo aan iibiyo kan labaad kan kuwaad aanan iibinin aan kusoo galo oo aan jaraa'idka iyo aan kusoo baxo marka that's why ay igu dhalisay waayahay waqtigaan hadda la taaganyahay mashiinkaaga haddii ma laga helaya suuqyada caalamka haddii loo baahdo waa la samayn karaa waana laga heli karaa laakiin mashiinka waxaa la wareegay ama hadda isticmaalo oo xaaliyan u dhex yaala shirkada volvo iyo ayaa isticmaalo waana ku intifaacan marka waxaa leedahay shirkada volvo bis ayuu mashiinkaada waqti xaadirkan ku kooban yahay haa waayo wadamada kaleeto waxay u baahan yihiin inay helaan si waxa la yihahdo designkii sawirkii si ay usoo sameeyaan ama ay helaan mashiinka shaqeynayo waayahay maxamed mashiinkan marka wax weyn ayaa isleenahay shirkada volvo waa uu ka bedelay shaqaalo badanna ma isleedahay dhinaca kale markii aa wanaagga aad fiirisid dhinaca kale adoo eegaysid ma isleedahay shaqaalo badan ayaad shaqalaan aad dhigtay haddii la fiiriyo mashiinka markaan ula tagay shirkada waxay u yihaahdeen mashiinka wuxuu noo keedinayaa ama noo faa'iideynayaa meesha 2 saac ka shaqayn jirnay 1 saac inaan shaqeyna ayuu dhalinayaa marka waxay dhaheen saacadihii ayuu noo isboorenayaa ama saacadihii ayuu noo yaraynayaa sidaa darteed marka waxay dhaheen waa mashiin fiican una anfacayo ilaa xaggi ma garanaya in shaqaalo la burinayo laakiin waxaa dareemayaa in shaqada ay yaraanayso oo shaqada oo fududeynayo waayahay marka waxaad sheegtay mashiinkan in maaragtay shaqaalo badan booskii waqti badan lagu bixin jiray oo waqti yar yaraynayo ma leeyahay side effect ma leeyahay mashiinkan haddii utfagin lagu sameeyo ama la hormariyo wuxuu samayn karaa shaqaalo badan oo meesha ku jira in laga saaro waayo 13 qof oo maalin walibo 3 saac ama 4 saac waxay ku bixi jireen oo laga dhigay wixii dhan 1 saac ama 1 saac intan laga dhigay waxay imaanaysa in la yihahdo shaqada degdeg bay u socotaa shaqaalaha qaar
kamid looma baahno ama kii u dambeeya soo galay in khadka laga saaro. marka side effortigiisa mashiinkan oo aad u bixisay Soomaali oo adiga aad leedahay samayntiisa iyo hindisaadiisa waxa waaye in shaqaalihii uu dhimaayo. Haa, shaqaalaha uu dhimaayo, sax waa. Okay, waayahay mashiinkan ma la horumarin karaa? Haa, waa la horumarin karaa. Waxaa laga yeelaa electronic mid oo koronto lagu isticmaalo oo ka samaysan caagada ama plastic waxaas oo kaleeto, waana la horumarin karaa, waana la casriyeyn karaa. waayahay mashiinkan haddii laga dhigo electronic ma is leedahay xawaarihiisa zayd ayay noqon karaan oo dhibaato ayuu keeni karaa? waxaa jiro markii la baranayo inuu tuqono bulug imisa waxyaalaha cusub sida loo sameeyo, waxaa jiro waxyaala la barto dirta aad gelinaysa waxaad gelinaysa awooddooda iyo xisaabtamaysa waxaa lawaa fisig ahaana u fikiraysaa maahan inaad iska samaynaysid oo mid orod badan inaad ku xirtid oo watan ciyuud uu duubanayo ama mid gaabiyo oo maanta nabna agjoogayo waxa waa wax waliba waxaa laga dhigayaa miisaan ayaa la saarayaa. marka sidaa darteed waxa waaye waa dhici kartaa sidoo kaleeto inuu xumaado, waa dhici kartaa inuu fiicnaado. waxaana jiro marka iskuulkana la baranayo, jaamacado kaleeto markana la baranayo, habka dadka waxyaala cusub oo soo tiraca oo kale waxaa laga yaabaa samaynta koowaad inay kaa qaadato boqol jeer aad ku celisid ama toban jeer aad ku celisid aad likaysid ama aad hadafkaada gaartid, waad samaynaysaa waxbaa ka dhimana lagu dhahayaa, waad ku celinaysaa, waad horumarinaysaa, waxbaad ka bedelaysaa. maanta oo dhan waxaad ku jiraysaa in aad balancigiisa iyo wixiisan aad fiiriso. ma jiraan marka laga soo tago mashiinkan mashiino kale oo aad ku fikirtay adiga? waxaa kamid ah secondhand wheeler ama seef inuu noqdo baabuurta marki la wadayo, wax kamid ayaa kusoo daaray saddex shay oo aan ku fikiray. laakiin markaan la fadhiistay raggii batandaha iyo waxa qorayay waxay ugu yidhaahdeen waa lagaaga soo horay barnaamijkan, waayo waxaad u baahan tahay inaad waxaad u baahneed inaad soo hormartid ama soo degdegtid si aad u heshid batandaha. waxaad u baahan tahay marka dib inaad u laabatid oo wax kaleda aad ku fikirtid. hadda saddexda hab waa lagaaga horay. saddexda mashiin oo hor leh oo aad ku fikirtay maxay kala ahaayeen? midka koowaad waxaa waaye baabuurka markii aad wadid waxaa yidhaahday aad baabuur kala baasi rabtid waxaan dhinacaada midko bidxo waa inaad fiirisaa. wadankeena yurub sweden oo kaleeto waa midig ayaa lagu wadaa, london oo kaleetana waxaa waaye ama england oo kaleeto ama yurub kuwa mid dhexda lagu wado waa inaad markaad baabuur baasisid dhinac kale aad fiirisaa, waa kala duwan yihiin. laakiin swedishka waxay dhahaan dooda finger, waa inaad dhinacaan fiirisaa si aad u fiirisid baabuurkii ku kor socday inuu baabuur kukor socday in kale si aad u baasi kii kaa horeeyay. marka waxaan idhaahday riski ayaa dhici karo baabuurta kuu qarinayo in kasta adoo fiirisay ayaan arki karin marmarka qaarkood. sidaa darteed waxaan soo saaray, waxaan ku fikiray barnaamij laser oo kuu sheegay inuu baabuur ku jiro, laakiin waxaa la yidhi waa lagaaga horeeyay. waxaan soo saartay shirkadda Volvo qaybteeda gawaarida ugu dambeeya 2016-2017 wixii dambeeya. marka sidaa darteed waxaa waa lagaaga horeeyay. kan labaadna waxa waaye baabuurka markaa wadid boodiga oo miyaarada la socdo, labada miyaarad u dhexeeyo waa bir weyn, marmarka qaarkood waxay kuu qarinaysaa baabuur rondeel ku jiro ama rin oo ku jiro ama qof socdo ayuu kuu qari karaa. sidaa darteed waxaa dhahay mashiin in lagu dhejiyay kaamino oo kuu sheegayso wax ka dambeeyo ama wax kuu sheegaya inuu qof ka dambeeyo, waxaan la prinsiipan waa jirtaa. ta saddexaad waxaa dhici karta dhalinyaradu waa garanaysaa marmar hadda mobile baa ku mashquulaa, set codiga baxayaan, setka kaleta ku soconayaan iyagoo mobile qoraya, sms qoraya. waxaa yidhi safety si u noqoto ama aysan shil u galin waxaa fiicnaanayd baahal u sheegaya inay xadkooda ka gudbeen in lid laahayo si usoo celiyo baabuurka. waxaana soo baxa leedahay mid baabuurka bay hagaya oo kusoo celinaya wadada aa mustaqbalka la rajeynaya, waana jiraa, waana bilaawday hooshiisa. maxamed, waad mahadsan tahay. mashiino badan ayaad ku fikiraysaa sida aad noo sheegtay. ma jiraan waxyaalo kale oo aad ku fikirtay oo maaragtay waddankii Soomaaliya, haddii aan dib u noqono waddankeena Soomaaliya muddo dhowr 27 sano burbur, dagaalo sokeeye, abaaro, dhibaato ayaa naga bixila, ma jiraan waxyaalo iyadana aa u hindistay sida maaragtay abaaraha looga hortago, sida waxyaalo badan loo sameeyo? ma jiraan iyadana waxyaa mashiino kale oo isleedahay ama fikri isleedahay Soomaaliya haddii loosoo bandhigo oo dowladda Soomaaliya aa kala kaashatay wax weyn ayay qaban karaan? wax waliba
calabkaana aad arkaysid wuxuu soo maray maru fikrad ahaay maru warqad ahaay ama buug ahaay kadibna waa la tadbiixiyey. waxaa jirto fikrado aan isleeyahay waddanka soomaali waxay u tarayaan ayaa jirto, waan jimciyey waxaana ka dhigay buug, waxaana u bixiyey hab iyo habeen dowladeed waa agaasimid iyo habeen ku salaysan dimuqraadiyad awood qabeed awood qaybsi. buuggaas waxaa u baxshay hab iyo habeen dowladeed, wuxuu ka hadlayaa oo ugu badan habka abaaraha layskaga ilaaliyo ama layskaga looga hortago. waxaana ku qoray buuggaas wax fara badan oo ka hadlayo xataa Sweden oo kaleeto waxay isticmaashaa nebi Yuusuf calayhi salaam xilligiisa wuxuu ka sheekeeyey in ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayo inay jiraan waxa la yidhaahdo abaaro toddoba sano la nimcaysanaya iyo hal sano dadka nimcaysanaya. sida u xaliyey Sweden sidaasoo kale u xalisaa waxayna ku xisaa tuntaa xilli waliba markay abaaro ama shaqo la-aan jirto in dowladda loo shaqeeyo, markay ay abaarta laga baxo oo dadkii ay barwaaqaystaanne waxaa dhacdo in shirkadaha loo shaqeeyo. dowladdu waxay soo fasaxaysaa shaqaalihii, waxay leedahay horta shaqaalihii ma hayna, shaqaalihii waxaa qaadanayo shirkadihii. shirkadihii markay lacag waayaan dhaqaale samayn waayaan in falanquunka lagu xisaabtamaa ama dhaqaalaha miciishada kacaysa iyo sicirbararka sicirbararkaas marku waxaa mas-uul ka ah Sweden ama gacanta ku hayo bankiga dhexe ayaa ma weliba controlo. maxamed waa mahadsan tahay. mawduucyo kale ayaan uga hadli doonaa iyadoo waqtiga oo cariiri yahay, waqtigan oo nahaayo. ugu dambayntii annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena doorka dhalinyarada, warbaahinta waddanka Sweden waxay aada u hadal hayaan shaqsi ka yimid African, gaar ahaan ah Soomaali dhalinyaro ah oo mushiin kusoo siyaadiyey waddankan Sweden. marka markii aada waxyaalahaas daawatid oo aada arag jaraa'idada waxa ay ku qorayaan warbaahinta waxa ay tabinaysay, maxay adiga marka saameyn maxay kugu yeelatay? wallahi marmar qaarkood waxaas leedahay waddankaadi iyo markaas marmar dhigtid iyo waddamada mar waliba waxa waaye waddamada way horumarsan yihiin, waddankeena wuu horumari karaa waana gaari karaa. sidaas oo kaleeto waxaas leedahay niyow ama waddankaada kugu fiicnaa marmar qaarkood leedahay marna waxaas leedahay horumarkan iyo tiknolojiyadan aad ka faa'iidaysatay waxbarashadan waa wax shay aad iyo aad u muhiim ah. waana ku farxaa waxaana idhaahdaa soomaalida dhalinyarada waxaa ku fiicnaan lahayd inay bartaan programadan fudfudud oo warshadaha oo kaleeto inay bartaan, wax badan ayay samayn karaan, wax badan ayay qaban karaan. marka waxyaalahaas badan ayaa ku fikiraa. waa mahadsantahay maxamed xuseen jameeco. ugu dambayntii su-aasha ugu dambayso, dhalinyarada soomaaliyeed ee na daawanaysa maxaad kula dardaarmi lahayd? wallaahi waxaan kula dardaarmi lahay saddex shay. dhalinyarada gaar ahaan yurub joogto waxaan dhihi lahay saddex shay ayaa haysataan ama saddex shay ayaa ilaga baahan yahay si aad u gaartaan moolkiina. waa kelimad carabi ah, waa rifq, waa ra-yi, fa' iyo kha. marka waxaa la soo gaabshay raqba waa inay kugu jirtaa rabitaan aad rabtid inaad wax baratid. fursad waa wada haysanaa yurubiyan waxaa waaye yurub dadka jooga iyo dadka kalaba soomaaliya intaan joognay waxbaa baranaynay iyo qudrad qofka waa inuu lahay oo inuu leeyahay qudrad wuxuu baranaya. hadda meel kugu adkaato meel kaleta loo badashaa oo lagu baroobeeyaa naftaada. marka sidaas ayaan kula dadaami lahaa inay dadaalaan oo balan o balan b balan c oo qofka u yeesho. maxamed aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena doorka dhalinyarada oo maanta gebi ahaantiisba aan ku qaada dhigaynay muwaadin soomaaliyeed maxamed xuseen jameeco oo ah muwaadin soomaaliyeed islamarkaana kamid ah dhalinyarada soomaaliyeed kuwooda ugu da-da yar, mushiin casri ahna kusoo siyaadiyey shirkadda Volvo ee gawaarida samaysa ee waddanka Sweden. barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo ah cabdifitaax cali shirwac, waxaa qaybta farsamada ii farsameynayay maxamed jiibi. tan iyo intii aynu dib u kulmi doonno waa bahda Kalsan TV oo idin leh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.